علي شوب وحان لينا هاي استيد كان قسكة كده ويلا يتعبس شعبانا الوجرة ربنا قصوحي وظلمي كالناف إلهي ظلمي ما جعل علي شبو نوينا تاي يعني مرح أدي إلهي مرح كاديغو مجيلس كماديغو علي شوب وحان لينا هاي كرامة إلهي كسيه علي أسلوب تطلنا تاي مجيان اتسكدي جيسيت وكو اب اسكدا مجيان دادا لكو يقانا اولي قلو قرناي مجيان اسكدي جايغو مرح الهي كديغو شرف قويا لي مجيان اتسكدي جيسيت شرف دارنا اسكدا عن لينا مدحوين لفت قرانا وحان لاي هاي مدعيس الله راجي وحان لاي هاي عدالة دان ادهايسيت ننكي وحدي له وترك الدلو سيت سومالو وكو فرح سنتاي الى هي كوكو فرحاي تبقرتي ومد الى هي نوكو فرحيسا مسلم يقال الى عدالتا مسلم يقال بو فرحيسا الله كوكو غرب قالو سيداس يسكه وناكسن كوكو غنا نينك ورغوجا اوو در نينكي وحدلو حرقه سو قبو نكركسي وكو راسي سنة قير الله قصيا لنا هاي سيدا سكو تاغنا قبلة قلوتنا نسو قربي نبالي ما نظام كاتكو هاي سيدي قبلة قلوتنا كان عدالة دار انت ما ملكاك او بالله التوفيق وصلى على سيدنا محمد هذه يدبو ما سيا الشيخ انا ما اركيس ما دام وقتك ما اركيس وعريري هاي والعالك لأي ايانا صوحي ساقان چاني سين دوناي ساقانا مدحوينا صوماليا ادي صوام كو قردري هاي مسا ساقا قردران سؤال شاسان ويدينينا هيا سودو هلو معان السلام يا معلم ايما قشا واكو مقلي اهورتا مدحوينا علوش على يغطي سوري انا والو ديدي ما فانت كسعو وانا مدحوينا اني ما كفان انا وارنتا لكن كو كومن تيقو شيخو لي الله هلين وانا الله هذا شو وارنتا وايا مدحوينا ويساقا وقرن في السوالين مسيرين لوغا دقيبو اعدي waa kulay abad iyo bari baan ku seenayaa laakiin laba qabiil ay qabo aqliga galaya ma marka kuwan kugu le daba dhirfaad Ethiopia u tahay iyaga guriyay bilal qaystay dowladnimadii diiday loo keenay nin naasale dadkan sharaf malay maay kaanaan iswayb raadiyeen bay xasanad Ethiopia uu ka daba ooyay Soomaan ya caawi macnahe wax walba ku sameeynaa u leey marka daba dhilif iyagu Soomaan soonee ku sheegaya adduunyada waa u falxuma aakhirana waa u cadaab warwaad dadka isku haysta guriga dawladda anagaale dad naaga gubay ka war wadadeeyno come on man talabaad oo madaxweyneheni war sharciga ma taqaanin maya Soomaaliya waxa loo rejistareeyay inay tahay waddanka ugu khatarta badan ay shabaabna joogto inooda waa ogtihiin kitaabkan Ethiopia waxa uu diyaariyay malas wuxuu dhahay iska ilaaliyo qolo haye qolada koonfurta degta araanaha wiyagu dhahay Ethiopia lama aamini karo way baa la dhahay wuxuu dhahay waa argagixiso waa shabaabna Ethiopia is no easy waa dawlad guura midowga Afrika ku yaala aqligaaga seen markaa ku gelisay xaruntii midowga Afrika oo xitaa madaxweynayaasha kale ay qoriyo wadan baa qoriyo la galaya korna dawlad hayd ayay wiil kor ba fariin kugu jiray wax ku dilay daraad adduunka dhan laga ogyahay may ha gaar ba fariin kugu jirta seen xariir dawladda shacabka ma kicin kartid Soomaaliya kama degi kartid bulan ma aadi kartid waxa lagu dhahay korna dawlad noqotay weer waa la tartamaysa waxa lagu dhahay dad guuna boqor laha badada qaadanaya oo dawlad guuraha oo safe ah laakiin waxaan sawirada walaal u keenay in ciidamo ayaan adisaba xarunta midowga Afrika la galaa oo yiraahdo oo Afrika dhan ay joogto maxuu ku keenay walaal waxaan islaabo mission bay rabeen bayna meesha ka fuliyaan oo yar maxuu ku keenay hadda ani waan waxaan isdhahay waxay rabeen inay mission ba ka fuliyaan ba meesha ay isku qarxiyaan ba ma laakiin adisoo waxa dhawra la xarunta midowga Afrika waxa la galiyay shabaab soo galaab la yiri be
وركاسي وكان تمعن وكان علي بن عدو ليه يا هاي إثيوبيان كور بينا ينقف فين وليه تمعن والشباب هوز عن البلد is a fucking terrorist who is عاصش ولا أوجيها is terrorist who is an أبو قادر فارع who is عاصش سوايف وتوارج جهسه ولا أوجيها who is عمر جل ولا أوجيها لكن يسيبه والدولة دي والدولة وطليا وقبيلة الملا عدل مدرو والديكتاتور شرعي يقانا وكابديا وأقونيان he knows إثيوبيان بدبو أربعة ولا أوجيها واحد معلم واتفاق ويوجهين والدولة تقول ويكاع الرئيان like سمعرضوا بسوق العيسى this no ويكاع قوم بديهين مركا سيداد عروف سيداد قدو دي كرتانين كولا and مدحو إيرا إن ويلا بهات حارون تولود دي دي no you're fucking wrong وقلدان تاي because حارون تميدو أفريكا هوب مالله أقلا لا الله إثيوبيا دهد هوب مكو قادة كرتيد هديل وودي لوايقا لكن مكو قادة كرتيد والسومالية مجوكتيد dowlad guur aan la joogta marumaa isku sheegna macallin misabeen haye wuxuu kugu dhahay press wuxuu kugu dhahay press release ba qabanayaa buu kugu dhahay bal eeg bal xawaanimada eeg ma aha nin talaabo qaadaya waa nin dacwoonaya sidoo maxkamad joogo bal macallin dowladnimada aqoonta fiiri these people they cannot lead waxaan waxa ma yaqaanaan waa mooryaan ha iska tagaan dowladnimada ma yaqaanaan waxa ma yaqaanaan wallahi they have They have zero education. Boy, Hassan Sheikh Mahmoud, hotel keegi inaan ka baxay la idiidu yiraahdo aad intoo yimaaday. Adduunka saas u sheegaya. Okay. Hotelka is maxaa keenay hotel oo ka baxay in loo diido? Qos waa loos ninka waa loo soo daatay. Waxa lagu dhahay saaxiib anagu Itoobiya la la dhaha dawlad guuna nahay inuu adiguna argagixisaa boodataa. xaruunta midowna tumor waa la aadaya aan iska kaasi baadno maya suuliga xitaa ma gali karto waa saas aan Ethiopia half the right macallin in ay iska baaraan ani ma taageersani like for their own security in ay iska baaraan they have the right because adiga wadanka ay ka dhigaar gashay adiga dad ku laayay adiga madaxtooyada qarxiya adiga gabar gubay aye waana iska baaraan hadda madaxweynaha shaqada ee ingiriiska diiwaanka ku jira Soomaan Hassan Sheikh Mahmoud iyo dalkiisi wax diiwaanka ku jira waa la ogyahay inuu askar talaayo waa la ogyahay inuu shabaab u geeyo haye Waritoobiya Fahd Yasiin ba dunida dhan u qaybiyay ma salaad wuxuu yahay cadeyn iyo wax kasta Hassan Sheikh Mahmoud dunida dhan ba loo qaybiyay isagoo qaraxyaada bulaya mabeentay ba way لكن إثيوبيان كإنه يدهان شباب باسوق علي حرون تميدوغا أفريكا إنه يدهان حق مية يوليهين بس حقه مالي ها ويوليهين يس because دوني دا معلم ما يكدعين حرون تميدوغا أفريكا هورتين انقول يقول أسوا بحيا you are fucking شباب باتا yes you are ما اسكول ما دادين نحوين سيقوتهاي way waxa ku sheekeynayaa way marka ujeedada uu kaleeyay maxay tahay marka Hassan Sheikh Mahmoud inuu meeshaasi ciyaal suuqnimo uu la tago aniga ujeedadu waxay ahayd in uu meesho dhan qarxiyo kabaani Soomaaliya dhanba saa lagu la wareego waayo haday ay timid bal la ilaahdo bad iska daayo bari oo dhanba iniga qaadayna because lama aamini karo waa sidii heshiis sheekadu wixii saxiixay oo ku fashilmay meesha dhan inuu qarxiyo isku dayaysi marka isee dib danba aan la isu wareysan ha dib danba la isu wareysan laakiin maadin waxaan ku qosliya madaxweyne Hassan Sheikh isagu suuriga ruuxaar hayo waa loo diibi waxa la dhahay waraaj Alle waa la Ethiopia lugtay lugta u saaray Soomaan ciidan adduu keensaday Hassan waa la dhahay ma musuusha doon dhigi rabtaa bomb no waa ka shakiyaan miya inuu bomb caloosha ku sito Muqdisho Muqdisho ku xareysa waa la dhahay saaxiib laa samareeb oo la tagay oo isaga diyaarad intuu hub ciidamo ku soo qaato oo dhahay madaxweynaha ilaaladii islaama baaray iyo boorsooyinka bombamka ha laakiin aniga ma garanayo Soomaalida ay ila iska qaylinaysaa